meeshan waxaanu isugu nimid maanta inaanu ka hadalno arrimo dhowra oonu rabno inaan dul istaagno annaga oo ku hadlayna magaca mujtamaca ku nool Minnesota community ee ka soo jeeda Somali State. Arrintaas kulli anigu hadda ta ii muuqata aan ka hadlayo waxa weeye dhacdadan ugu dambeysay ee dhalinyarada badbaado ay ka hadleen qaarkood lagu xidhay lagu dhibaateeyay kuwii kalena lagu raad joogo ee la ugaadhsanayo waa arrin nasiib darro ah. Ethiopia isbedel baa ka dhacay sida la wada og yahay isbedelkaasna waxay ahayd sida uu yahay sida qowmiyadaha kale ee Ethiopia inaynu uga faa'iideysano waa nasiib darro maalin walba in kaar la isku soo tuuray in dusha la iskaga keeno isma lahayn maanta waxaa la xusuusan doonaa ama la tabi doonaa oo dadku isweydiin doonaan Cabdi Ilay Mustafa waa cadow yar oo sakaraada oo taag daran isagaaba ka daran sida ay muuqata waxaa qata in ay dadka ku nool deegaankani maanta haddii taariikhda dib loo raaco ay og yihiin dhibaatada ay leedahay dad la xidhxidho kuwa la dilo kufsi dhac barakicin iyo wixii la mid ah iyo caburin waynu ognahay natiijadeedii iyo waxay ku dambeysay uma baahnaan isleeyahay in raadkii noocaas ah la soo celceliyo oo lagu socdo Mustafa iyo maamulkiisu arrimaha noocaasa waa inay ka waantoobaan dadkana kuwa u istaagay ee ka hadlay arrimaha xaqooda ah waanu garab taagannahay wayna ku mahadsan yihiin meel walba iyo mar walbana waanu ka hadli doonaa waxaanan u soo jeedinayaa in si wanaagsan oo cad aad uga hortimaadaan ood u diidaan waxa noocaas oo kale ah annaguna waxaanu qorsheynaynaa oo talada noogu jira mar walba inaanu ka hadalno waxaana mustaqbalka noo ballansan bacda al-iid haddii aan la yidhaahdo shirweyne aanu arrintaas kaga hadlayno wasalaamu calaykum bismillahi raxmaani raxiim allahumma salli calaa maxamed magacaygu waa cabdi xasan axmed baa la yidhahdaa waxa aan maanta halkan usoo istaagna ka hadlayaa haddii ilaah yidhaahdo waxaa ka mid a oo kow ka ah dhaqaalaha iyo hantida loogu talagalo deegaanka ee dadkii lahaa ee xaqa u lahaa in la siiyo ama lagu daryeelo loo dhaafinayo dadyow kale oo aan xaq u lahayn sida barakacayaashii qowmiyadaha kale ka soo barakacay oo inta barakacayaashii deegaanka la dhaafiyey kuwo kale oo aan u dhalinin deegaanka loo gudbiyey wixii ay kuwan xaq u lahaayeen taas oo aan waajib iyo xaq midna ahayn wax kalifayna aanaan garanayn waxaan anu marka dhehelaa arrintaas in laga waantoobo oo ay ka waantoobaan mas-uuliyadda meesha hoggaaminaysa waxaan kaloo aan u mahad celinaynaa cid kasta oo arrintaa qayb ka qaadatay oo gacan ka geysatay af iyo aadinba oo ay ka mid yihiin amaan ka magac dhabahayo wasiir Filson aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa wayna ku mahadsan yihiin cid kastoo arrintaa gacan ka geysatay lacagahaas ama dhaqaalahaas waxay u egyihiin qaab boob ah oo ah qaata ee qaado meelaan munaasib iyo xaq u lahaynna lagu bixinayo waxaan mar labaad ku celinayaa ummaddu wixii ay xaq u leedahay ee loogu talagalay in munaasibkeeda la mariyo sida ay u tahay qollaji oo soo barakacay oo deegaanka u dhashay oo ilaa hadda aan wax ilaahay ibtiloobayn oo mas-uuliyaddii ugu sarraysay oo uu ka mid yahay madaxweyne Mustafa uu yidhi hadda ka hor markii uu kuwii kale u gudbiyey barakacayaashii deegaanada kale inuu yidhi budget uma hayno dhaqaalana uma hayno waxaan leeyahay marka kalifay in kuwaana dhaqaalo loo hayo kuwana aan loo haynin arrintaasoo dee asagana meel ku dhac ku ah ummadiina ku ah xaqdarro iyo xaqiraad in laga waantoobo oo ummadda wixii ay xaq u leedahay la mariyo
ayaan maartay anugu aan soo jeedinaynaa oon kula talinaynaa mas-uuliyadda intaas ayaan hadalkii kusoo koobayaa wasalaamu calaykum. بسم الله magacaygu waa saxana sayid nuur waxaan doonayaa inaan wax yar taabto cadaalad darrada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida wax ummad ku dhaca shayga ugu xuni waa cadaalad darro waxyaabaha la yaab kale ee ummaddu ay isweydiinaysa waxaa ka mid ah dowlad deegaanka waxaa lagu qiyaasaa Ethiopia dhulka ay leedahay 3 meelood oo meel dhulkaas wuxuu ahaa dhul dad reer guuray uu degan yahay oo aan degmooyin badan lahayn 25 degmo iyo 2 council oo intii la qiimeeyay meelihii ugu baahida badnaa lagu saleeyay oo dadkaasi lahaa ninka hadda maamulka joogay madaxweynaha ummadda oo matalahaya ee ilaahay kala xisaabtamahayo yoo hal mar oo isagu uu saasixinin oo baarlamaankii iyo dawladii deegaanka ee jirtay isaga ka horeysay ay asixisay yoo hal mar kan salo yiri wax ka soo bixi kara ma jiro oo ummadii inta dhulka la egdeganid 25 degmo iyo 2 council qof matala oo baahidooda iyo dhibaatada haysata caawa u soo sheegayo oo ka soo hadlaya ay jirin habeenka caawa waa arrin la yaab leh cadaalad darradii waxa kale oo gashay dadkii nabad buu isugu wada yimid deegaanka deganaa wixii dhibaha soo marayba ururo waxaa jiray wax badan soo dagaalamahayay oo inay nabadii qaatay oo inay maanta doorashadii si sharaf leh uga qayb galaan ahayd oo dadkooda rabitaanka iyo kalsoonida ay dadkooda ku leeyihiin inay waxooda ku helaan ay ahayd wuu xoogay doorashadii oo laba gaarin kaararkii bixintoodii baa intii guriga loo kireystay baa guriga la dhigtay oo askar la kor fadhiisiyay wuxuu ku amray degmo kasta maamulkii joogay ee isagu uu sameeyay inaan wax ka tartami karaa meesha uusan jirin wadagteen dhibaatada ururadii haysata taasi waa dhibaato dib ugu soo noqonaysa shacabkii oo markii ururadii shalayba aan lahayn war nabadda qaatay ee aan ku faraxsanayn kolkii dhibaato loo keensado de waa wax dhibaato oo shacabkii ku soo noqonaya arrintaasi waxaan marka ku soo hadalkayga ku soo koobayaa qofka dhaalimka ah ilaahayna ma jecla ama inaad jeclaato lama ogola ma aana dhaaliman sulida alayhi buur nabiga alayhi salaatu wasalaam qofka dhaalimka ah hadaad u kaalmayso garab istaagto adaa lagu salidi kuwa garab taaganaya hadda rag waaweyn isku sheegaya aan TV-ga ka arkahayay dadkeenu dad in waaweyn yihiin loo yaqaano laakiin yar buu leeyahay waa inay intay ka qabtaan waxay xaq u lahaayeen ay yiraahdaan war dulmigan jooji afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultani jair buu nabiga alayhi salaatu wasalaam waxa jihad ugu fadli badan nin ahlu jawr ah oo masuul ah kalimad xaq oo hortiisa ka tirado war dadka sida kada wa afdalul jihad ilaahi baa kugu jeclaanaya inay intay la hadlaan isagana naseexa u noqon lahayd waxaan leeyahay dulmiga noocaas ah ee ka socda iyo cadaalad darrada noocaas ah ee doorashadii lagu afduubay ee guriyaha gaarka alla dhigtay ha laga waantoomo oo ha laga joogsado nimanka badbaado ahana garab istaagaan leeyahay shacabka ciidul fidriga ahayd baa idinku soo socota usu soo banaan baxa ilaahi baa maciina ah dadku waa dhaalim iyo madluum mar walba ilaahay qofka la dulmiyay uu garabkiisa yahay usu soo baxa nimanka isxil qaamay ee badbaado la baxay ee dadkooda inay badbaadiyaan damcay garab istaaga ilaahay baa maciina wadna guuleysanaysan. Bismillahir Rahmanir Rahim. magacaygu waa Caaqil Ibraahim Cali wallay muddo dhowr ka hor aan kala hadlay ragaan ku jiro Mustafa meediyaha maadaama weyne xiriir kale oon u maro dantaa waxay nagu qasabtay marka inaan fagaaraha kala hadalno kolkii hore way ahayd hadda laakiin waa dhab inaanu kala hadalno meediyaha sababtu waa maxay waxaa la yidhaahdaa halada dameeraha la dhaho baadhurwaagu markuu qabsaday hoos u ooyaan sidaa inaanu qabno waxaan rabnaa inaan kor u oyno oo aanu adduunka maqashino asagaanu maqashinay dadweynahaanu maqashinay waxaad moodaa asagii shalayba wuxuu sheegay inuu ku argagax gooyay oo sida khudbadiisa ka muuqatay uu yiri waan ku dhiiranaynaa marka sidaa darteed waxaan rabnaa hadda inaanu dadkanaga aanu dareenkanaga la wadaagno dhibka haysta dawladda Itoobiya aanu u sheegno
hay-adaha human right-ka iyo dadka xuquuqda bini-aadmigana aanu gaadhsiino qayladanada waxaa ku socda dadkaas dimuqraadinimada meeshii laga filanayay dhibka ku socda. intaa markaan arag ka dhigto waxaan rabaa Mustafa maanta si toos oo weligay aan oola hadlin aan oola hadlo. example ahaan Mustafa waxaan kaydiyey oon hayaa 37 koor uu yidhi walaalkii baa la dilay. waan kaydiyey maalmaha ka mid ah ayaan isku dayayaa inaan soo daayo. Mustafa waa runtii allahu raxmo Faysal uu dhintay anugu markaa gacantii dishay ma sheegi karo laakiin allah yaa raxma waxaan aaminsanahay in si khalada uu ku dhintay ciddii dishayna cid dulmiday uu ahaa. kuma faraxsana geeridiisa waan ka taxseenayaa mar walba allah u naxariistaan asagana gacan ka xaqdaran baa dishay. laakiin tusaale haddaan soo qaato Mustafa waxaa la yaqaabilaya habiil markay istireen buu tunka un ku watay meydkii ilaa tusaale kale la siiyey oo ku aaso uu tunka ku watay walaalkii. maamaa kana waxay tidahdaa dadku jabkii uu baryo hore uu soo maray iyo islaamka waxaa la dad rugmaday waxay ku weyday heble daboldhari bay ka tabtay muxuu ahaay adduunkii rugmaday. maalaan hadallay baan maqlayay hadal uu hadlay oo leeyahay dadka aan dhibaatadu heerhoodu gaarin asagoo noogu halqabsanaya anoo ka xishoonayo welibana ka argagaxsan kelmadda aan leeyahay aniga walaalkii baa la dilay. laakiin waxaan sheegayaa Mustafa walaalkaa keliya ma dhiman balse aad khudbadaada dib u dhegeyso maxaad ka dabacday markaad ka samri weyday Faysal haddana aad 700 oo wiil aad hal meel ku dishay ood ku shaqooshay ma kula ummadda adiga in laga samro bal dib isugu noqo waa artaa wax socda. musabidkii wuxuu gaadhay in hadda la dhoowaalay afkan biyahayay wiilal yaryar oo cabanahaya oo dawladdoodu cabanayso. waxaan leeyahay arrintaa ayada aha caaqiliinta waddanku ayna dhowranaha ka kaceen. maalin walba markii Ethiopia ay wax qaybsanayso miiska wax ku qaybsanayso ayaad hoos gashaan markii la wax la kala xidhaataada waan halgamaynaa hadduu halgan ku joogaa oo Ethiopia wax qaybsanaysaa. Ethiopia human right bay isu taagtay qoomiyad walba gaar bay isu maamulaysaa qoomiyad walba qoomiyadii kale iska dhex saartay. idinka maanta dalkiinni bay axmaara ka woodgaraynaysaa sanaadiintiinni iyo garaadyadiinnina waa daawanaysaan. intii dabada la idinka kaxaya waxaa laidin saa dhaha hadhihina idinku soo hadla ninkan ha hadline. waxaa kaloo leeyahay canfar iyo ciise ama soomaalidu weligoodba deris bay ahaayeen ulqalmadheen ha ka sugina dawladdu way isku kaydilaysaaye ha ka sugina inay heshiiso. shirqool baa meesha ka socda maalba wiilasha lagu dilaayo kuwii shalay la dilay ee meydkoodii aan la arag kuwii ka soo hadhay baa waxaa la yidhi hadda waxay ku xidhan yihiin saan maqlay dir dhawo. waa nasiib daro yay sugahayaan kuwii aqiliinta ooma kacayaan aqoon-yahankii ooma kacayaan dadkii intii la bahdilay oo inaca jarra uu mar labaad bahdilay oo uu bahdilay ayaa joog wax dhigi karaa jiray wiilkii hadlayna wakaas maanta la xidhaayo. arrinta ayada aha waxaan isku dayeynaa inaan caalamka aan gaarsiino. hadda Tigray laga cabaadahayay innaga weligan bafaashad madow baa layna saaraa meydkeenna waa la qariyaa. waxaan isku dayeynaa in laga kaco oo bulshadu ay ka kacdo oo hay-adaha xuquuqda aadamaha la gaadhsiiyo dhibka meesha ka socda. abiyo waxaan leenahay abiyow ninkan adigaa keenay waxa uu ku watana waa waxaad kaga dambaysaan leenahay haddaad ummadda ka qaban. ummadda ay cabaadkiina aad hoos ooyeysaan waxba annaga hoostaa naga soo wicina kor u hadla kor ooya haddayna wax kale qaban karin. laakiin shalay wuxuu dabcay inuu Mustafa isku kiindilo qabiil isku kiindilo waad ku guulaysateen inay istil markuu tii ay u mari weyday haddana wuxuu rabaa inaad qor qaadatoona dibadda u baxdaan dibadda ha u bixina nalka meel aan ku dhimanina nalka ku dhex dhinta ha idin dilo ha idin xidho. asaga shalay wuxuu dhihi jiray markii cabdi maxamed cumar wuxuu dhihi jiray hedheex buurow daata ilmeelow daata waxaya cabsanina waan idinkuna soo yeeri jiray asaga dib isu daawadee yeela wuxuu asagu dadka ku wacdi jiray yeela oo diida xaqdarrada. saasaan leeyahay aad iyo aad baan muxuu ahay dadkaas yaanu ugu taxsiinaynaa wiilasha leelehay qaarna waa la waarsanayaa qaarna muxuu ahay way xidhan yihiin laakiin muxuu ahaa magaca wiilshi badbaado ha istaagina wax dulmi lehdana idinkuma raacayno. waad ku saxan tihiin inaad xuquuqdiina ka hadashaan doorashadiina ka hadashaan aad leefkiina u hadashaan iyo noloshiina iyo masayrkiina inacay jarow alla qabay afkana ugu yaqaan waana kaagnaan. khudbadda aad sheegaysa adigu dib isu dhegeyso had iyo jeer waxaa tirahdaa waxaa ma ogolin dadkiina wixii baad u dantahay. dadka masayrkooda u ogolow inay ka hadlaan u ogolow dadka ay rabaan inay doontaan dadka xabad dambe ha gelina xabadda kada aad barabixinayso. aad iyo aad baan idin salaamayaa
waad ku mahadsantihiin waxaa raalli ahaada weli baaqi waan wadaa dalka sharci buu leeyahay coronavirus baa jira welina looma ogolaan inaan isu nimaadno laakiin hadda waxaa la sheegayaa ciidda ka bacdi inaynu isu furannahay oo shirkaan doonaa qabsan karno marka sidaa darteed gabadh iyo wiilba waad degeysanaysaan diyaar garooba waa inaan muxuu ahaay tan iyo aqalka cad dadkan waxa ku socda waa inaan maanta la gaadhaa baaqigii ka wasuus lahaa waa in maanta la gaadhaa nin baa umid iyo tuwanhayo oo dhaaranhaya 24 saacun indhaha markaad xitaa khudbadiisa hadda indhuhu cayr ka kicinaya naag baa heestay beri waxay lahayd intay ka sheekaysay jacayl bayti imisu cuulad inoo dilay imisu saa inoo galay waxaaba kasii daran bayti caradu inoo qabo hadda mustafa waaba sidaa markaad indhihiisa arta ninkan cayrka ka kacay iyo dhaarta ka baxsay iyo hambirka waaba sidiiba dadka uu leeyahay ma uu oga inta qof ee dhibanaysa ma oga gabdhaha maalin walba lagu dilaayo magaad ma oga beri baa saa la yeelay buu leeyahay waxaan ku hayay birta maxay tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu wa salaam